ciidamada booliska Soomaaliland ayaa soo qabqabtay tiro ciidan beeleed hubaysan oo ku dagaalamayay bilihii la soo dhaafay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. ciidamadan ayaa waxay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe laascaanood waxaana ay ka wareejiyeen ciidamadan soo qabqabteen hubkooda guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdishiine. halkan waxaa ka jiray muddo dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaha. waxaanu ku hawlanayn inaan colaadda damino haddaynu nahay maamulka gobolka, haddaynu nahay dowladda, uqaasha, guurtida iyo cid kasta wax garanaysaba. waxaa la isku hawlaynaa inaan arrintaa qaboojino. had iyo jeer waxaa jira dad fidna ka shaqeeyaan way jiraan, kuwa ilaahay waxaanu uga baryaynaa haddii ay ka dayin waayaan fidnada dadka ay kula dhex jiraan inaynu in ilaahay inaga qabto. shalayto waxaa ka dhacday meel la yidhaahdo dhumay area dagaal ay kaga hor yimaadeen labada beelood iyadoo aan ognahay cidaha soo abaabulay iyo meelaha wax hawshaas ka timiday. haddana markii hawshaas ay bilaabantay waxaa gurmad sameeyay ciidanka qaranka si ay u qabtaan arrinta una damiyaan. way ku guulaysteen isagoo aan wax khasaare dhicin in ciidanka qaranku ay galaan meeshii oo ay ku soo qabtaan weliba dadkii dagaalamayay qaybo ka mid ahoo 22 qof ah. waxaan ballan qaadayna kaxiina sugbahaan in iyaga oo nadiif ah oo maskaxdoodu fuyowdahay iminka oo wasakhaysan tahay oo qabaailkii wixii ay ku dagaalamayeen ay ka meedhmeen inay ku dhex noqdaan bulshada. haddii aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka 100%. waxaan kale mahad gaara u dirayaa dadka ku isku taxallujiyay inay badbaadiyaan nafaha dadka walaalaha haysta. iyagana waan u mahad celinayaa mahad ballaadhan baan usoo jeedinayaa. hubkii isticmaalkiisu waa madnuuc, laba jeer buu madnuuc yahay. qaranimada iyo dowladnimada waa ku madnuuc. dhaarta beeraha laysu dhaariyey ee nabadda qaatayna waa ku madnuuc. maaragtay ku kala wareejino maxaabiis ay soo qabteen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee fadhiya aagga dhumay ee gobolka Sool. ciidankaas soo qabtay 26 maxbuus oo ahaa niman dhalinyaro u badan oo doonayay inay maaragtay labada reerood dagaal dhex dhigaan. dagaalkaasoo ka dhacay aagga dhumay gubad ka dhacay wuxuu ahaa labada reerood mid u dhexeeyay runtii oo jabiyey waxa la wixii baaq nabadeed iyo heshiisiin iyo dowladnimo aanu ku dhawaaqnay wax jabiyey bay ahayd. dagaalkaasuu jabiyey ma ahayn markii ugu horreysay ee dagaalka ay ku kacaan, waa markii labaad iminka labada weegii lasoo dhaafay dagaalamaan labada reerood. tallaabo qaada in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya kuwa biliiska iyo maamulkuba ay gacanta ku dhigi doonaan. maanta waa tallaabadii labaad ee rag hubaysan lagu soo qabqabto oo ka tirsan maxaabiista meesha hadda ku xidhanay waa 26. waxay ka kooban yihiin labada reeroodba, beelna 11 baa ka xidhan, beelna 15 baa ka xidhan. waxaanu xusaynaa oo nuga digaynaa odayada roordaya nimanka dambiilayaasha iyagu isdilay ee colaadda abuurtay ee ummadda dhalinyarada ku baabiinaya meesha u ordaya la hala sii daayo waxaan uga digaynaa inaan iyaguna raacin doono haddii ka hadhwaayo. ugana waa hubkii labada beelood ay isu siteen waa ninkii ay isku dilayeen waana laga soo qabtay waana lala wareegayay. waxay noo jirtaa 50 kilomitir bay noo jirtaa, wixii qabtana waa la qabanaya, kuwa magaaladuna waa saasoo kale.